waxaanu gudbayna qodob labaad oo ah ahlul qibluhu waxay ku ijmaaceen iimaanku inuu leeyahay axkaam adduunka iyo axkaam aakharo ahlul qibluhu dhan wixii islaamku maxaabsada ee islaam sheegta ama islaam dhaba ha noqdeen ama ku maxaabsadeen waxay isku raaceen oon mur aysan ka qabin iimaanku inuu leeyahay axkaam dunyawiya adduunka khusayso sida ruuxan dhiiggiisa naftiisa in la dhowro la ilaaliyo iyo maalkiisa iyo cirdigiisa ama la banaysto wuxuu kaloo iimaanku leeyahay axkaam ukhrawiya ah oo aakharo khusayso sida in laga badbaado oo naar in lagu waar laga badbaado waxay kaloo isku waafaqeen in kufrigu uu leeyahay isaguna axkaam adduunka iyo mid aakharo axkaamta adduunka waxaa ka mid ah kufrigu leeyahay maalkaadi naftaadi cirdigaadi in la banaysto midda aakharana waxaa ka mid ah inaad naari ku waarto saa darteed axkaamta ayada ahayd ee iimaanka lagu xirahayay kufriga lagu xirahay baa u baahan in laysla fahmo oo laysla dhiraandhiriyo fasalkii markii u horeeyey aan idiin sheegay aan ku horeeyey laba dhib baa markana haysta haddaan maanta muslimiin nahay ama casrina aan noolahay marka masaladan laga hadlaayo مثلا مكان لقاها الله يلاوى قضية سوبوت وقضية دكوبات قضية الحكم على الناس قضية اللبادنا هاد دكور مدور وقال الله هو منهج مناسب كوة مناسب كوة إن مسلمين تنولوش ودن خربا دين كبال مرتي شرع دي كفقاتي منهج وقوها بون كسو الدبالي دي مسلمين تلقو سو الدبالي وضد الرسول كي دين تن دي بلقو سعي الله وضد الله مريا وضي قدير اللهم مريا من هاتشين أقاضي إنه قاب كي أمناسب سنو أوناك سنو مسلمين تلو يغسو عرين كرا لغونا صوت دبالي كرا مسلمين تلو يغسو اللابتان دين تو دي وضد واناك سنيد من هاتشكاسي وا الله يسكو هيا أو لبدا باقتا هذا اللي كيوح نخو سي مهم كي أنا كهل لنا ما أنت وحاوي بالله إنه قضية الحكم على الناس dadka maxaanu ku xukumeynaa maxaa dadka nagaga aadan bulshadan islaamka sheeganaysiin malaayiinta ee balaayiinta ah ee insaan iyo xunba leh in islaamka ku maxaabsan iyo in dhabka yahay baa leh qaabkee ee loo xukumayo maxaa nagaga aadan laba daaifo marka soo baxda niman quulaad la yidhaahdo oo aan taraaray oo aad iyo aad diinta u baalmaro fogaaday khawaarijul casrina hadda anugu aan ku magacaabo dad badan ay ku magacaabeen oo ah annaga mooyeen ummadu inta kale waa gaalo nin aan annagu islaamka ka saxnay oo wax ka toosinay mooyeen intiisa kale intooda kale waa gaalo nin walbo shacaarta islaamka muujisto ashahaato tawxiidsado tukado soomo salaada haddaan annagu aanan iimaan dhaba ku ogeyn waa gaal ama markay u wanaagsan yihiin way ka tawaqufayaan waa ka joogsanayaan gaal oran maayaan muslim oran maayaan nimankaas marka quulaad baa la yidhahdaa نمان كان ميشن اي مركا كو اثوبين اه بماذا يصير المرء مسلما روح ابن عادم كم حو مسلم كن نقضا وفصل كأوه الرئي قيب تدن بي ايوونا كو حيكو خرمين قضية الحكم على الناس وانمان ان جفاتو بحنو و ايوو روحي صوما اما صلاة اما تكدا اما اشهاتا و ام مسلم قال لما بها كو دفليه haddu intu gaalima muqurto oo shirku ku dhuflay inta dhagaha bas ay ka soo jeedaan waa um muslim waa jahil waa mutaawil waa macduur wax ka afqurmaba ma jiro shariicadii marka labada qoys way eeday shariicadana furqaanta ahaydi in xaq iyo baadil kala saaraysay alfurqaan waa shircatu axmed calayhi salaatu wasalaam haddaan wax la kala saarin oo wax la kala soocin damiirkii caqlun waa dhimanayaa sharcana ma jirayso sharca waxay sharci ku tahay in dawaabadeedii iyo qawaaciddeedii la ilaaliyo nin walbana tilmaantiisa uu qaato nin walba taargadiisa uu qaato lambar beledkiisa uu qaato la kala baxo iyadoo bannaankaa la kala joogo la macaamilo wixii diinta marka ay ogashahay.